السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ربعنا إذا الله وضعه وضعي إنكار قبو وقارس وماشا قارس ليرادو رادو وقالوا لهم سلعان الله دهو ميل هستك إريا دستك وضعي قاس وضعي مسكين وحا غير بولها ننها انتبادن ماحي إلهي سبحانه وتعالى عرور بودالي عرورتي سكول كل الددالة دادكا سوحيكو في عين وحبرش دائل مهاد بي وقال دادالان طولة دي كستار لور فرير دقن تايبنا اسكول لأقويا لرية كاين يصام على دكاين وضايقي إلهي سبحانه وتعالى أدو قوال لعاوي ويلا شقيب كامدا وحبرتين ويلا شواحو برتين ويلا شقيب ناكسن وحلا مالب قاد كان قاد كاس قاد دي بادن بونا سبو مركا وراتن نتوار يربوها إلهي سبحانه وتعالى ويلا شسي يوكبلي سبوا وهاقاتي وحبايو برتين ويلا شي ويلا كامدا وينو وين يا رب ملاينا يا أيا إلهي شقا وناكسن سي لعك بدن بسمي بربو كارس كارس طيب وضايقو وحي ألمها ورشي إنا أبتدس رنا كبارد ألمها ورشي وينا أبتدس كبارد لي ولاشيد أيو ويلكي كبار كدون كبارد لي والسي محاي مركز كوين كبارد حاسكيس ولاشيس وينا أبتدس عرشي بس wirka gabadha waa iskoorsade waad ka garanaysaan gabdhuhu markay guriga goodi weena filada ay tageen noloshiisa asagu waa u shaqeeya happy life bay ku noolish ilaahi awood isa gabadha waa walaad markaad walaacdana gabdhuhu qof walba sidoo noqonaya iska kululaanaysa gabadha ninkii qabay bay naqday bay isku xanaaqeen shaqadiisa muuna gelin aan ilma isku dhaleen ilaahi subhanahu wa ta'ala wiilba isku dhaleen wiilku waa gabadhi waxaan u maleynayaa waa lagu soo qalay miya haddana uur kale qaaday gabadhi gabar bay maay gabadhi uurkii kale asagoo walaacay labaad walaacday isku nuug bay qaaday haddana deerka waa la ku dagtay walaac awad aragtay marmar aan markaad walaacdo waxa ku qabanaysa ilaahay oo ninka nafta ka jaro ninka anaa markaan walaaco ilmahay qaar waxaan u jeclaa wax la ii soo sheegay afarta bilood oo horeysa ninka waa dhintay in la yidho naciibkii geli jiray saaninka uu ku jiray bas waa normal gabdhuhu gabari wasi bay noqonaysaa mid cuntada dhan ma cunaysa waa in faleeba lagu rakibo mid ninkay nacaysa mid waa jeclaanaysa mid waan qofkaas ka waalan baa tahay dee wax ku shaqaysanayan qof qof dhexle laga dhex abuurayo ilaahay iyo qofkii soo maray unbaa garan kara odaygii gabadhii way kululaatay oo shaqadooda maan meeshooda iska deganaay dadka reer gaar isku dhaqan inkaaran oo waxay leeyihiin ama dhulkaa degani reer baa meel degaya dadka dhan baa isugu kor imaanaya ku soo degay oo dadka maxay ahaytoy markaas reerkaas businesskiisa galaya waa waxaan ka hadlayoon lahaa wareeraha isqaba guryahooda ayaan la tegan oo businesskooda la gelin oo yaryare wiilkay gabadha waa isjecelyihiin waa israbaan waa laba qof oo ilmahabreed ilma abti isku ah waa laba cunugii labaad bay weliciisa tahay adigu maalintii dambaba wiilkay gabadha waa isku xanaaqay wax dhexmarayba waxbaa dhexmaray odaygii gaba wiil ka dhalay baaba soo istaagay naagtaas mar dambe waa reer muslim oo isjecel oo israba oo reerkooda dhaqanaya oo meel degan odaygii gabadha abtigeeda ay abar yarteed qaba hooyadeedna abtiga la ahaa sodogeednaha baaba soo istaagay wuxu dhan waa isku dadhal dad ah baaba soo istaagay wuxuu yiri hooyada saddex dalaaqood bay iga furantahay haddaad naagtaas aadan furan war aabo ma waalanta war aaba siday kakaayihiin saddex dalaaqood bay iga furantahay hooyada haddaanad naagtaas far dadka reekaaris waa dad masa ninkaytaas laleeyay waa soddon iyo dhowr jir waa dad masaakiin oo ilaahay xaalkooda og yahay ulmaha baaryaal adeeryaalka dhan aabo taasay wada leeyihiin aabehebel aabehebel adeerba ma yaqaanaan baan umaleeyay waa dad aada u macnasan oo iska reeradiinuhu dhib badnay cunugii hooyada hala furiya naagtaada fur bay u taagantahay odayga waa kana dhulkaas anagu haddaanahay reer soomaali aabo dhibkaada nagala tag baan dhihi karnaa waa gaaris dhibaatada ka taagan odayga habar inkaal qabaa reeraha duminaya waa meesha ugu daran oo odayaal guriya reeraha ku duminaya subxaana allah ilaahu oday inkaal qaba qoortaa noo sul iyo sadaha bas wuxuu sameeyey wuxuu soo ordo wuxuu sameeyey
wuxuu sameeyay odaygii wuxuu yiri waad iga hooyadaaba iga furan haddaad iga furanta weelkii gabadhii war aabo jo war aabo jo war aabo mawaalat war aabo seeta war aabo maxaa kaasi nag waa soo istaag inaad naagtan furto iyo inaad hooyadaa furto aan furo wax ka dhacayaa ma jirto hooyadaa waa iga furanta haddaad naagtaasi furto labada kale weelkii gabadha wuxuu ku yiri balqaad baan kugu furay waxaas waa xujo adoonta kusoo diinta waxaasba inay ogoshahay asay naagtiisu ama ka furanto ama haysqabaan asagay bal fiiri fidna heerku ka gaaray odaygaas markuu ilaahay hanti siiyo yaa markuu ilaahay hanti siiyo balaayadii iyo shinidii iyo wuxuu jaraay ilaahay intuu ka joojiyey awlaaddiisii u hagaajiyay nimcada alla bini aadmiga qaar baan ka shukrin ilaahay waa ka daandoor gabadhii markaa soo ogeliyay caruurtiisoo ka timid bambaasa ilaahay shil buu geliyay ilaahay waa ka badbaadiyay waxba yara gargaaray kuma waana qaadanayo gabadhiiyo wiilka way isjeceliyiin gabadhii ilmo dambay dhashay unug dambay gabar bay dhashay gabadhiio gabadha haysatana meel bay degantaa wiilkiina meel buu degan yahay labadii qof waa isjecel yihiin waa israba cid walba waa loogu ergeeyey cid walba waa loogu ergeeyey duqii inkaarta qabay barti buu taagan yahay balse wax la yeelaa idinku cunjadaas fiiray waa sheeka gaaris oo dhancaanka ah wiilkii wuxuu yiri oo naa kalaan kuu doonaya naa kale waa inaad guursato naa kalena ima doonaysad naa kalena ma rabo naagteeda aan jeclaaba adaad iga kaxaysay oradoo iga tag gabadhina meel bay gabadhi la taagan tahay fag buu yiriyo wuxuu yiri wiilkaygana hana siiso wiilka buu qaatay wuxuu geeyey baadiye iyo wuxuu geeyey ayeydiisii wiilka dhashay wiilka waxaa la sheegaya meelahaasoo baadiye orardahay waa cunug magaalo ku dhashay nolol wanaagsan iska haystay intaa ilkaa inay tu kufay ay ka daateen bal hooyadaa wuxuu dhimariyay fiiri waa dhowr iyo labaatan jir wiilkeedii waa maxay ay tahay wiilkeedii wakaasaa ilkaha ka jajaban baadiye dhib baa la geeyey gurigii filadaa reerkula halkaasay ka dhisan tahay maxay ay tahay wiilka hadba gabadhii meesha lacag ku siiya iyadii cunugii yaraa bal odaygaa reerku dhibka sheekadiisa waa sheeka dadka reer gaaris oo dhan laga sheekeynayo odaygaa waa reer masalaane odaygaas faatixada mar odaygaas inuu ilaahay reerkaas ka qabto maxaad ka rabtaa hadde islaan yar guursu islaa dadkii waddanka deganaayo dhan qof gabar siiya waa la waayay qof walba waxaa la yidhi orarad naga tagin kaarti rasuulka alle kugu dhacay kugu dhacday dadkii tolkii iyo ehelkii adeeryaalkii wiilka u tegay cid walba war reerka islaamka ah adduunina faraha ka qaad nag waa kibri cirku dee markaad wiilashiisa xoolo u gadeen cirku taagaya maxaad ka rabtaa hadde carigii oo dhan maxuu islaamalaha naag labaad guurisee reerku gabarka doonaa waxay ku dhehen warorood ona dhaaf inkaara la kugu ridi gabadha iyadana ku siin mayne qisadaasa gaaris ka dhacday sodog inkaar qabo kaas iga dheh gabadhii labadeeda cunug midba meel buu ku dayacan yahay gabadhiiyo wiilkii isqabay gurigoodii shanta qol ahay dhisteenoo halkaa yaallo afarta qol ahay dhisteenoo halkaa yaallo islama degi karaan waxaasoo dhanna waa odaygaa habaarka qaba waalidkaasoo kale markaad aragtid maxaad ku fakaraysaa ilaa maqnabo banaana diintu waxay qabtaa waalidka hadduu guurkaaga kasoo horjeedo reerkaaga duminaya inaad tirahda waraad sheekadaada nool dhaaf ilaahay baa naaburta ilaahay ma tiidi odaygaas waa reer gaarisow ilaahay ka cabsada ilmahan masaakiinta oo meesha idinku xiran oo aabe aabada idin leh dhibka ka daayay reeraha isqaba ha kala furinina reer isqaba ha soo dhexgelinina wiilashiinu waan maqlay markay ilmihiinio waaweyn baad maxay ahaytoy aad u dhibaysiin ilaahay ka cabsada reer gaaris odaygaana waad garanaysaane gabadha yaree masaakiinta labadeeda cunug midba meel iyo ninkeeda ku kala hayana kala hadlay special dadka reer masalaane odaygaan ka hadlaya waad garanaysaan biliis odaygaa ceebaysan la hadla magaciisa halkan inaan ka sheega ma rabi odaygaa reerkaa muslim allah ka qabto ma jecli maxay ahaytoy waxaan maqli jiray jacayl xaasid ma waaye reerkaa isjecel iyo gurigii dhisnaa iyo noloshoodii iyo caruurtoodii ilaahay odaygii gabadha aftigeedaha oo asaga aabihiisa ayaa ilaahay uga dhiga waxaa kaaga daran midda gabadha wiilka hooyadiisu qabo gabadha waryarteedu kalama hadlaysa odaygaa wuxuu yihahda alanaagii reer gaaris iyo maxay ahaytay ka jiray gabdhaaba hadda embiye uga soo baxeene waa isbedeli doontaa kolle arintaas wiilkeeda iyo gabadha walaashee dhashaa saa lagu samaynayo meel bay fadhidaa kama hadlayso waxba ma dhahayso
gabadh yarmaan waa naagabooday xaruurteeda oo dhan wada guur gaareen bal doqonnimadooda fiiri warada meelida reerka iiga tag maytiraado orod meeshaad aadaysa aadi waxay uga baahan tahay ma jirto ilmeedaa meel walba degan ninka sidaa samaynaya oo gabadh walaashaa dhashay sidaa ku samaynaya wiilkaa wiil baa ka yar gabadh wuxuu qabaa ah sawaaxiligii reer kenya ummada uu qabaa beentiisa mana ka hadli karo dhabdaasuu la degan yahay mana ka hadli karo maa u dhowaan karo agtiisana ma mari karo kaas waa nin raga waradna la dhaafku ku yidhaa faarahayga hagelina meeshiisaasuu degan yahay waa shaqaysta gabadhaa madowga muslimka isguursadeen xaaskiisuu dhaqanaya maxay ahaytay kaa gabadha madowga akenyaati kaa qaba okay buu ku yahay bikaas lama hadli karo kii baariga ahaa oo gabadha walaashi dhashay qabo waa kan reerkii laba cunug baa joogta haddaanu ilmo jooginaaba laga hadlaba wiil iyo gabar baa jooga wiilkee gabadh iyo gabadhina meel bay ku silicsan yihiin wiilkiina yaraana baadiya ku silicsan yahay ninkiina keligiisi gurigii joogaa reerka hanti waa haystaan guri waa haystaan wiilkaa shaqo fiican buu haystaa gaari waa haystaan bal odayga inay faatixada la maro reerka ilaahay dhexdhaafiya soo maaha ya waa isjecel yihiin odaygaa shaydaankaa ku dhex jira subxaanallah waan ku habaari maxaad abaari kartaa adaaba abaaran nimcada alla qofkan ilaahay ka shukriyay waa ka daadiya dadka qaar waxaa jiro fakriga ku fiican oo markuu ilaahay wax siiyo ilaahay ogyahay wuxuu siinan inay shaydaamo yihiin oo ku kibraayaan nimcada alle sheekooyinka aan ka xanaaqo markaan maqlo waa odaygaas oo kaleeta qof adan adiga wax ku siinayn oda wax ka rabinad adigu wax walba u samaysad wax taraysad reerkaagii ha burburi odaygaa ehelnimo ma fiirinaya gabadhayna abtidiisa dhashay oo xaaskiisa walaashiisa dhashay ma fiirinayo oo wiilkiisa ma fiirinayo oo gabadhu abtiga u yahay ma fiirinayo oo xaaskiisa waa arrintaa walaasheed gabadheeda ku samaynaya ma fiirsanayo oo dumaashadiisu gabadheeda sidaa yeelaya ma fiirsanayo maxaa dhaqana reer masalaani waad ceebowdeen iyo reer gaaris dhaqankaa iska bedela odaygaana waad garanaysiini la hadla reeraha muslimka duminayo warkiisu meel walba yaalo hadduu cid ka hadlayo oo maxay ahaytay qof aysanahay wiilkiisa gabadhaa jinabiga qabo uu muxuu taa uga hadli waay kaasu lama hadli karo waa nirago waa iska dhiciya aad baan ugu faraxsana laakiin miskiinka baariga uu soo aadaya bismillaahi raxmaani raxiim qofkaa tahay waad isgaranaysaa ilaah inta ka cabsatid gabadhaan marna abtiga u tahay marna dumaashada u tahay iyo wiilkaaga iyo labada cunug reerkaa qarada lagu weydiinaya isjecele banaanka ka mar بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ريا قارس يا ريا مسلاني الماء اسقوا كدح بح بسم الله